وساعده كور بلاابشده ciyaarta kama dambeysta ay u dhaxeysa xulka galmudug iyo gobolka banaadir oo markii ugu horeysay finaalaha tartanka dowlad goboleed iyo gobolka banaadir isugu imaanaya taageerayaasha ayaa soo buux dhaafiyay garoonka kubada cagta ee engineer Yiris oo ex konis waxana buuxa dhamaan wadooyinka soo gala garoonka iyadoo shacabku ay safan yihiin ciidamada booliska Soomaaliya ayaa la soo kordhiyay kuwaasi oo aad dareemayso in si ka duwan sidii maalmihii hore loo adkeynayo ammaanka halkan maxamed muuse tarsan qurbaanta qaranka.